السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وعن ونكسن دمانا خيار تمرك سنة قلص عطاك سودو هذا برنامج كين شرع عمال وتطبق قصتات قلص عطان تلفيش العالم جيستات تي في وحيدين دادين توتاني وآهنا داو برنامج كان أنو قطها لقنين لقوب الدامي أرما خصية شرعية عدالة سوغن يهب ووهيز تدعو ذها وحمات النقوم التشرفة عبد الشكور علي محمود وقريقان مدي شلي سنة غوضي قدن بينا كشو شقيني كرسوركا iyo arimaha sharciga aqoon baaxad lehna ku leh arimaha qosay sharci ku soo dhow adba maasatay oo dhawahay in adba runtii uu mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha TV ga Star TV iyo adigu hanaagu barnaamijka dinooda tahniya adba maasantay cabdi shukur waxay gelin intee la ayba bulshadeenu ka haysataa maxkamada dalka jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan oran karaa runtii aad bay u kooban tahay wacyigelinta ay dadku ka haystaan shuruucda تصالحا أبي يقابل تهاي قانون تهاي تقولي هين حقوق ضعيف قولي هين حتى هاي دستور كتهاي حقوقها وسيه حتى هاي تهاي حرر ك دلك حقوق ضعيفينية سلوك كله أبي يقابل تهاي قانون تهاي تقولي هين هنمان كا أي كل راتن كران أما كل قسم كران حقوقها بس عيسية دستور كيشو بقدر مكث مركا برشد مركا يكلين هشيسيو بحر الرشوراك كناسي أما أي كل إبسنة هنتي مقرتها مقرتها، ميت بقى عشر إذا لحريرة قيبها سكوك هنا لا بضرنا. جودهم خلاه والله ما وكره ما تبقان لكن ميت بقان لكن أبي وقابنتها أنت هيك تبقان حريرك تصالحها مركز هشيس لكده يو سلو شرع وشيء يو هشيس وقرآن مو نقرا أفنا مو نقرا. حسي يششر وحيابه وكل حري إذا قرآن كبر يجان بتشو مركل إيش شيليو أي قرآن كل سنة هذا سيدا كلا وري جنتا إن هانتي ده مقرتها هدي لك رأي بسنة هدي لك سكوه بينه يو هدي لك هاك رأي سنة مركا بتكلم وحي آد بولي ترون تي أما أنا آد وأريك سنين وحلي راه قرآن كا أو آه سويتان كا رسمي كا آه سوي كرا حقوق أما تصرف كا حقوق هذا موادرين تو معاملك كا نحمر يجي لحدود مركا هاتي قرآن كا قرون ويا خطر انتي لك بكين سنة ده واحد مبدئ يسح حقوق دي وقف كل هاي هنتدا مقرتدا كلها ما إن حقوق دي وهالشيء كاسي قف إن كلها ومرك محكمة اللي ما دو تصالحان هدي وحيس وقرا لهان هاي مرق هو كونان لها دعوت وحيك بلان لها فلين هل كأي مرك دم مرك أنا قرا الشيء أي كبلان مش دعوت مدنية ولقد نقصنا يو مرك أتيه دو أو بحنا يو كانوا بين عكرنا بما وكيف مركا ديراني هل كان كان سيدي حكم محكمة الله هاي سلو أيو كاريغنا يا قراكا نوتاي ذا فور اكزامبل واحد وكرا قرتي اوكي مكا وام حي خلالات كي بان كو شعب كلامكي دعوت مدنية سوك شو محكمة وقو هرين دعوت هو the last resort اما هو مركي كفر سوي شغال وقل صوك وقبتا وحوي سيدي ورنشي معاني كي بروفيسور ديكسا ومران مركي ولو ما رواي مريتي مركا اي كفر سوي لو ام بيتا ينو قف محكمة دي بيض مركا لا ايغو لقالها كو بحي وقتها كو بحي مركا كو داد كو بي كو ديك ديان مرلوات كا ايغو كو ديك ديان باني طلب شرعي يغون شاد سن بي محكمة دا هي مادة قرانا دا ايا اه ماشا اي كبلا من تدع ود محكمة دا ماها balseeni ka maxkamadda markuu qofku yimaado ay dacwadiisa aday doonto xukun dhaqo ama meel dhex mara soo markuu ay ku cuslaato arrintu ayuu qareen u bidaayo daqareen u yimaada halkaan ka ahayd inuu qareen kala tasho qareen kuna waxa loo baahan waxa weeye inuu macmiilkiisa koska ku baxay dacwada iyo waqtiga ku baxay dacwada oo minimize kareeyo oo sida ugu yar ugu fursada badan ee macmiilkiisa xuquuqiisa ku heli karo uu umar waxaa yaab aan niga siiyo shay lagu heli karayo wada xaajo dhexdhexaadin lagu heli karay wada hadal karay lagu heli karay oo aan laga qofkaasi ay u baaqsan karaysay waqtiga iyo qarashka baxay marka qaladka koowaad ama ugu qoosay dadku galaan waxa weeye way ku degdegaan iyagoon talada raagsan cidda aqoonta lahayd shayga gartay marka lawyerka ama gariiqaanku ahmiyad badan buu leeyahay qofka markuu dacwad soo gareeyo bulshadeena ma garowsana in ahmiyad u leeyahay qofkii gariiqaanka ah marka kiisasku sii badan yihiin meel qofku isagu uu iskii u toobo sameeyaa markuu gariiqaanka socon mise say wax u maarayaan dadku badanka intooda badan
way furtaan dacwada iyadoo aan qareyno socon marka ay dacwadu arrintu ku cuslaato ama uu dhinaca kale qareyn qabsado ayuu isaguna baahida dareemaa. Mararka qaarkood qaladaadka uu qofku hore u sameeyey ayaabay adag tahay qareenka uu qabsaday inuu daawo u helo ama uu xal u helo. Oo for example kiisku inuu dhiso ayuu baahan yahay, baaris buu baahan yahay, in laysku toosiyo uu baahan yahay. Haddaan qorshe lagu gelin iyo istraatiji dacwadda loo furin inay u soconina, dacwaddaasi way marhabaabaysaa. Marka ay arrintu ku cuslaateen qalada waaweyn gal meel aanu qareenku ka soo qaban karin ayuu qareenka tabaabay markaasuu qareen qabsadaa. Gartay marka soomaalidu xukumaha mahmahdaa gar laba ninka mawada qusliso maxkamadaheeduna si badan bay u adeegsadaan mahmahdaa. Inta badanna bulshadeenu waxay ka cabataa maxkamadaha qaraarka ka soo baxa. Marka anagoo labada dhinac eegayna, ma gar laba ninka mawada qusliso arrintu mise waxyaalo kaloo sababeynaya jirin dad ku kalsoonaan waayaan xukunka ka soo baxa maxkamadaha? Waa la oran karaa marka si kooban loo eego waa xaqiiqad jirta horta garta laba nin kama wada qusliso oo had iyo jeer dhinaca gar waaya. Inkastoo soomaalidu gubanimada u taqaanayd inuu qofku gartiisa qaato, dhaqan ahaana ay dhaqan lahayd qofku hadduu gartiisa qaadan waayo inuu ay gunnima ku jirto iyo ceeb, hase yeeshee waa mid la oran karo laakiin kuma koobna. Oo sababo kaloo kalifaya way jiraan. Tusaale ahaan waxaa kalifaya kalsooni darada ay dadku ka qabaan garsoorka, aanay ku kalsoonayn inay dhex yihiin. Habdhaqanka garsoorka u dhaqmo oo ah u muuqan mid for example kalsooni ka kasbanaya dhinacyadii. Xukunada ay garsoorayaashu qoraan waa isgaarsiin ka dhexaysa garsooraha iyo dadweynaha. Ma markaa xukunka uu garsooruhu qorayaa waa inuu noqdaa mid qofka caadiga ahi markuu akhristo ama loo akhriyo uu fahmi karo markay ugu yar tahay sababta uu garsooruhu wax uga xukumay isaga qofka kalena ugu xukumay. Taasi ma dhacdo oo xitaa sharciyaqaanka dhabtaabay ku adag tahay inuu fahmo waxa uu garsooruhu ku kala doorbiday doodii iyo cadaymihii labada dhinac. Marka taasina waa mid meesha ku jirta. Ma noqon kartaa asbaabuhu inay tahay saddex shuruuc oo isbarbaryaacaya, haddaan xeer dhaqameedkii iyo sharcada islaamka iyo xeerkii dowliga ahaa oo isgarbiyacaya inay keento dadku inay galaan tashawish ama ay keento inay dadku garan waayaan xagga wax ka qaldan yihiin? Way kooban tahay oo inta ay sababayso cabashadu, inta ay cabashada sababayso saddexda nidaam ee sharciye isbarbar cararaya. Soomaalidu waa waddan legal pluralism ah ama si caama u haysta saddex nidaam oo sharci way kala sarreeyaan. Oo for example dastuurkeena marka loo eego iyo bulsho ahaanba habdhaqanka aynu leenahay shareecadu waa halka ugu dambeysa ee loo noqdo, wixii ka hor imanayaana waa waxba kama jiraan. Marka iyadu wix qofku haddii ay dhacdada xaqu u leeyahay inuu yidhaahdo waxaan shareecada iyo sharci toona sheeginba wax laygu xukumay. Marlabaadka saddex inuu istixgeliyaan shareecadu way tixgelinaysaa oo lafteedu heshiisyada iyo shuruudda dadku kala qortaan ama dalku leeyahay, xeer dhaqameedka shareecada laftu way tixgelinaysaa, sharciga iyo xeer dhaqameedku meelo badan bay isku waafaqsan yihiin. Tan heshiisyada madaniga ah ama mucaamilaadka dadka dhexmara madaniga ah, de xeerku badanka wuxuu odhanayaa haddaan sharci cad ama nas shareeca oo cad aan lahayn waxaa loo noqonayaa curfiga iyo caadada ay bulshadu leedahay arrintaa kaga dhaqanto. Ama haddii cadaymo dhinacyada kala saaran la waayo, maxay bulshadu arrinka noocaas badanka ka qaadatayo ayaa curfiga iyo markaa caadadaba sharcigu uu ogol yahay in la qaato. Marka curfiga caadadu waxyaalo badan waxay jirtaa dardarar uu leeyahay iyo waxyaalo badan oo wanaagsan uu leeyahay. Meeshata meeluu ka gaabiyey curfiga iyo caadadu oo u baahan kaabis xagga shuruucda dowliga ahayda meelo badan dayuu ka gaabinayaa oo dhalinyaro badan u leeyahay. Oo for example de xuquuqda dhaxalka dumarkaba iyo waxyaabahan caadooyin badan oo xitaa guurka caqabad ku noqonayo iyo waxyaaba badan mucaamilaad dadka dhex mara oo caqabad ku yahay oo dhaqanka ayna farayaan way jirtaa, balse mar walba dee justification qof lagula doodo ma noqon karto. Waa dhibaato
social is approved waxa customary looga leeyahay xeer dhaqameedku ciqaabta qaabka uu dadka u ciqaaban ma aha in xukun ku dhacayo waa social is approved dadka laga soo ciyay waa lagu karaahiyay marka qofku marka isolation lagu sameeyay de lagu kareeyay saas buu yeeshay saas ay yeeshay saas uu yeeshay waxaa qofku dib ciqaab taasa ku noqonaysa taasina wuxuu gelin bay ku ayaa ku suuri kartaa oo meesha lagu saari karaa balse waa xuquuq uu qofku ku adkaysan karo hadduu soo dacwado mar walba ku biheli karo mid laakiin maxkamada lagaga doodi karo ama sharci ahaan cid lagu tuusin karo maaha dariiqan muddo badan ba waxaad kusoo jirtay garsoorka san ogsoonahayna arrimaha markay la xidhiidho dumarka iyo waxyaalahaas waxaa jirta in dacwadoodu sii dheeraadaan especially markay noqoto qeybta guurka iyo markay noqoto dumarka cabanaya ee furnayn dalbanaya ma ayaamihii dambena soomaalida meel kasoo joogaan laga cabanayay furninkiio batay marka maxay kula tahay badanka kaalin weyn kule markay noqoto arrimaha khuseeya dumarka hadduu leenahay mar xaggii xeer dhaqameedkii wuu ka gaabsaday arrimihii dumarka khuseeya hadday noqoto in hidad dhaxalka hadday noqoto hadday noqoto arrimihii guurka khuseeyay hadday noqoto maxkamadda maxaa ugu yaalay inay isku soo keento dadkan waayo shaksi ahaan markan ka hadlayo weliba anugu waxaan mar badan soo joogay dumar badanoo cabanaya oo xeer dhaqameedkiina ninkii ay odayaashi leeyihiin uun qaban kari wayna qofkii iyadii lagu leeyahay oo odayaashaada soo kaxiso odayaashii ninkana la keeni kareen khilaafka intaa la eega waxay keentaa inuu sii badato dacwadihii dumarkiina ay waayaan xaqoodii maxaad markaa ku sababeynahay waa mushkulad jirtaa oo soomaalidu way ku adag tahay dhaqanka waxay markaa iyagu xagga diintaba isla dhaqanka ama waxyaabaha dhaqanku ina faray iyagu diin ka dhigaya waxay badanka ku maahmaahaan caadana gooya caro alaayay leedahay marka waa mid la adkaynayo way dhacdaa marka oo hadii jeer dee waa dhibaatooyin jira oo ay bulshadu kala kulmayso xeer dhaqameedka laftiisa balse bulshadeedu waxaa loo baahan yahay horta inay gaadho oo wacigeedu uu gaadho heer ay fahmaan xuquuqdu inay individual tahay waayo xeerkeena dhaqan waxaa xuquuq loo yeeshaa collectively reerba yeesha markay arrintu laba qof kusayso for example gabab iyo wiil uu xiriir ka dhexeeyo dadkii iskaga dhowo hooyiya aabo caruur oo aho iyagu isqaba arrinkooga marka laga hadlayo waxaa loo wada hadlayaa si collective ah oo laba reer baa arrinkoogii ka wada hadlaya laba reer baa ka arrinsanaya ragga waxaa mararka qaarkood ku dhacda marka laga naqsanayo in hadiya jeer isaga afkaba laga xilo aus si gabadhii loogu soo celiya hadii la doono inaanuga ka naqsan karin gabadhanaad waxaa laga yaabaa isagoo tacadiba ku haya domestic ah oo dhibaato qoys u geysanaya in haddana lagu soo celiyo way dhacday de inaan soo dudayo weydinayaa tiriyo haddana lagu celiyo dilin marka waa dhibaato jirta mar waxay taasina u baahan tahay su-aashii ugu horreysay inuu ka bilownay aqoon inteeleg bay dadku sharciga u leeyihin yaa xuquuq leh xuquuqda qofka go-aankeeda yaa leh tanaasulkeeda yaa leh waxaasoo dhan in dadka la fahansiiyo dowladdii siyaad barshay for example 1971 kii bay xeer dhaqameedka meesha ka saaristay waa ay tii waa individual responsibility wax la yidhahdaa jira qofna qof mas-uul kama noqon karo haddaan qofku aan dareej ahayn ama aan waalnay dee dhibaato badan baa dhacday sababtoo ah shuruudii may gaarsiisnayn dadka nomadiga ahee miyiga jooga waxay taasi kaliifteen haddana 1974kii xeerka madaniga lagu soo daro dee waa laga wada hadli karaa xeer dhaqameedku iyo heshiisyada gaarka ahi rool bay ku leeyihiin sharciga ay noqoto marka waa in wacyigelinta la xoojiyo ayay taas u baahan tahay dadku fahmaan xuquuqaha gaarka ay dumarku leeyihiin qof ahaan u yeelan karaan marka dariiqa maxaad kula talin lahayd dhammaan bulshada soomaaliland joogta markay noqoto arrimaha la xidhiira inay sharciyeeyaan hantidooda inay la socdaan meeshay hadba sharciga cusub ee soo baxa inay aqoon yeeshaan maxaa xaq laguu leeyahay ama xaqa aad adigu leedahay runtii waxaan aada kula talin lahaayo horta mid waa mas-uuliyad ay leedahay dowladdu oo sharcigu saarayo marka laleeyahay dalkaasi waxaa ka jirta kala sarreyn iyo nidaam uu sharcigu sarreeyo waxaa kowka ah in xeerarka qorani ay cad yihiin in dadka ay la gaarsiiyo in dadka loo bandhigo in dadka la qaybgeliyo marka la qorayo marka kow waa mas-uuliyad saaran dowladda hay-adaha dowladdu inay gaarsiiyaan dadku ay wacyigelin sameeyaan oo ay barnaamijyo la sameeyo dadka lagu wacyigelinayo shuruucda lagu barayo
kana qayb qaadanayaan dibarka xeerar kala diyaarinaya marka la soo bandhigay ee marka la daabacayo dadweynaha midba mudan inay aad u fahmaan oo ah doorka professional sharcigu inuu dad ka shaqeeyo aqoonteeda leeyahay oo for example haddii masuul diini la isku qabto halka ay wadaadka ka midin bidaan waa in markan ay dhibaato ay dacwadeed ku dhacday rabaan ama qaab kale lagu xali kari waayo in maxkamad la yimaado ay ku kalifto inaanay dacwad fulin waa inay horta qof sharci yaqaana kala tashanaan waxay taas u badbaadinaysaa waqti badan iyo kos badan iyo qaladaad badan iyo waqti wa jiitami lahaa intaba u badbaadinaysaa marka dadku inay fahmaan baahida loo qabo sharci yaqaanka iyo xalka uu hayn karo amba faa'iidada ay ka kasban karaan ayaan kula talinayaa xaggaas waxay ahayd xaqadii afraad ee barnaamijka sharcimoon intaan kulan kale isku arkayna sidaas iyo nabadgelyo.